صدح يا صدق صندوق كتب وفتيجي وجب الله نا واي سومالي لان مرتجلين يسي ايا ورر كلا دواني كسو بحيا يضو اي دولة صومالي انا شيغة تاي انا ديارة دي سيدي عليسي كدب مركي اي كو امرتاي انا ديبو غب حضو هوا دا صومالي لان واي كون برانسان تاي ورر كلا ايا شيغة اي ان وفتيجا سي وكسو اي هاي مقالة دا هرقيسة او نن نباد يمي كدب مركي ديارة دو ديبو صولا بطاي سن نباد قليا انا وغسو ديكتي عيقال انترانشنال دولادا ايتوبيا ايا ايضونا شاكتاي ان ديارة ديدو اي كو قوليستي اي فريساتو مقالة هرقيسة اي عاصمة دا سومالي لان ان كستو اي حقيقي ساي ميد كميدا ديارة ديهيدا ان اي دولادا سوماليا حويدا كعيليسي هاسي ياشي لما كلا عدين كرو ان اي تهي تي ويفت ديغا سيدي اي ديارة دي غانعسيغا اي ركابكا غادي جرتي سي اي نفافاهين ديارة دا اوغه اللوه وراركي اوغو دنبي اي وحاسي توسا خدك اوغو جيراه نقيب عبدالله عولاد او كميدا ورياياش مقالة هرقيسة النجيب كسر دوو حجوجال بل واحد نسيسا وركي وجود بيجي وفت كسر وجناس ومالين. نسيت هذا كمر قبتي المحا ما أنت وبيش وتهاي تطبيع تبقى بيش الله بلا صناعين مجال ده هرقيسة وسوق عارف وفت وليش وقص على دولة فدرال كيتوبيا سلسلة في حيه هري ساكا بح مدارك مجال ده هرقيسة لما أبو بدوين كاسي يا آقا سيلا دقي عيد مدر بوليس كسر مالين كردوين نسيا يوسفان أمنيك لما أبو أجار كاسي كردو مدارك. sidoo kale muddooyinka magaalada Hargeysa lama ayso subaxnimada saaka waxay ahaayeen kuwo jaama waxa la dhamaantoodba loo diyaar garoobay soo dhawaynta goftiga culus magaalada saayay laga filay dalka Itoobiya inuu yimaado balse ma isuura galin in goftigu saaka waqtigii loo qorsheeyay inuu yimaado maadaama diyaaradii goftiga la sheegay ay saarnaayeen inay ka tagtay dib loo celiyay oo ka tagtay dhankaas iyo magaalada Jigjiga waayahay in warar badan oo iskhilaafay ayaa arintaas ka soo baxaya in wararka qarkoodna waxay sheegayaan waftigu inuu yimi oo Soomaaliland ku sugan yahay ilaa iyo hadda wax faahfaahin ma laga hayaa dhinaca dawladda inaha wax faahfaahin oo dhinaca xukuumadda ku saabsan lama soo gaarin in waxa jirtay lamaayo subaxnimadkii qayb ka mid ah warbaahinta xitaa madarka magaalada Hargeysa ay ku sugnayeen ilaa hadana in qarkood ay joogeen madarka Hargeysa wax soo gaarin ma jirin balse wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ama wararka hadda soo dhacay waxay sheegayaan maareeyaha Ethiopian Airways oo warbaahinta BBC da la hadlay qaybta maxaarada uu sheegay diyaaradii laga soo celiyay magaalada Hargeysa ay ka degtay magaalada Jigjiga laguma cadeyn warka kugu cadeyn ee maareeyuhu in waftigii la socday ee magaalada ay diyaaradaasi inay ka hadheen balse diyaaradii hadda waxay toos ugu noqotay guuliy ee magaalada Addis Ababa waayahay nagii warar kale ayaa sheegaya iyaguna in waftigaasi uu yimiyo ay iminka shirku wada jiraan dawladda Soomaaliland soona saari doonaan war murtiyeed ay kaga hadlayaan arrimaha lagu jahwareersan yahay balse xukuumadda Soomaaliland ayaa laga warsugi doonaa bal inay saacadaha soo socda wax faahfaahin ay ka bixiso baaqashada waftiga waxa kale soo baxay in dawladda Soomaaliya ay sheegtay in ay magaranaysay diyaaradaas iyagu Ethiopianka ay baajisay balse xukuumadu ilaa hadda ay wax jawaab ka mid bixin dhawaaqa ka soo yeelay dawladda Soomaaliya xitaa waayay dhinaca kale waxa warar ku sheegayaan in iyada lafteeda la joojiyay diyaaradii falay Dubai oo aanay galabta iman halka ay warar kale sheegayaan in ciladii ay ku timi arintaasi maxaa ka jira iyada inta aad ka ogtahay soo deglahayd gali ka dambe falay Dubayna iyaduna ay baaqatay balse waxay wararkani soo gaaraya dhinaca madaarka naga soo gaaraya bay noo sheegayaan inay tahay ay u baaqatay cilad farsamo waayahay daawadayaal waxa uu ahaa Nagiib Cabdullaahi Colaad oo si toosa khadka igaga warramayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland.